kormeerkan indha-indhaynta iyo kuurgelidda xaaladda garsoorka Puntland ee wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka bilowday xarunta maxkamadda sare ee Puntland, xeerarinta guud iyo maxkamadda gobolka Nuwaal oo ay waqtigaasi uu kormeerku dhacay ay ka socdeen shaqo maalmeedkii caadiga ahayd ee maxkamadaha, wuxuuna warbixinna kala duwan ka dhigaystay wasiirku kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Xafiiska xeerarinta guud ee Puntland iyo dalada qareenada Puntland waxaana ku wehelinayay kormeerkani wasiirka wasiir dowlaha cadaaladda Puntland. Wasiir dowlaha cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya uga warbixinaya xaaladda garsoorka Puntland ayaa tilmaamay inay ku shaqeeyaan marxalad adag oo u baahan taageero dhinacyo badan leh. Mudane wasiir, halkani waa maxkamaddii dowladda Puntland, dowladdii horena ee Soomaaliya ay kaga dhacday. Runtiina maxkamadda iyo hay-adaha garsoorku waxay ku shaqeeyeen Puntland marxalado kala duwan sida guddoomiyuhu uu sheegayba. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo waxyaabo badan oo dalka ay usoo qabteen oo fara badan baa jiray, iyadoo oo qoraal ah ama documentiya in guddoomiyuhuna uu kula wadaagi doono, bahda garsoorkuna ay kula wadaagi doonaan haddii alla yidhaahdo. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka ayaa intii uu kormeerka ku jiray la kulmay arday ka timid maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Puntlandna ku barta sharciyada iyo qaanuunka, iyadoona wasiirku ardaydan u sameeyey dhiirigelinno kala duwan. Kasoko ilaalinta iyo qawaaniinta iyo ogista dacwadaha iyo madaxa baarista dembiyada kasoko wuxuu qayb libaaxle ka qaataa soona saara garsoorayaasha iyo xeerlaaliyaasha iyo qareennada mustaqbalka, siiba ardada dhigata jaamacadda PSU qaybteeda looga iyo shareecada. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa qiray duruufaha adag ay ku shaqeeyaan garsoorku, xusayna inay diyaar u yihiin taageerada hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dalka si uu dalkeen u helo xasilooni, amni iyo sinaan garsoor oo la isku halayn karo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa hawsha culus iyo waqtiga adag aad ku haysaan iyo duruufaha aad ku shaqeynaysaan. Anaga ka wasaarad ahaan haddii ilaah yiraahdo iyo xafiiska guud ahaan xeer ilaalinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ku dadaalaynaa in xafiiskan oo hawsha adag hayo xiriirkiisa iyo wada shaqeyntiisa heer federaal la wanaajiyo lana adkeeyo wada shaqeynta. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa haddii ilaah yiraahdo inaan u advocate garayno oon u raadino wax allaala wixii tabartayada ah oo ka federaal ahaan. Waxaan kari weynana inaan la raadsano caalamka inaan idinkula dadaalno. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.